xilligan waqtigii lagu jiray doorashada shirkadooda golaha wakiilada xisbiyada mucaaradka waxaad ku tilmaantay inay yihiin kuwo qaraxa oo aanay waxba dhexoolin. Hadda xisbigii kulmiyaad u digarogatay maxaad ka heshay? waa noqotay sidii huriyood barnaamijkii daabid matalay in soo qaado makasu ku yiri war maxaaga caaga maxaa la yiraa suuil cabdi hadal yar markii dhexday marayeenna dee huriyaba uu ka hadal batay mas-uul war markii horena cabdi hadal yar baada tiri imankana dee anigii daabid buwaana wareerre maxaanu kugu jawaabay imanka su-aal qoladii weydiisay laakiin waa badatay waa se kaaga jawaabaya waanugu ma jecliyay inaan dee iska dhigo sidii nin qallafsan qaraxaasaan kuu sharxaya anigu mucaarid waan soo maray ruucid baan la soo bilaabay kulmiyana waan ahaa markii hore imankana waddani baanay mar unbaan maxaafidka markii aan kulmiye aan ahaa ayaan mar qura maxaafid noqday tal ahaan imanka iyo fikrad ahaan waxyaabo badan baa kulmiye ku raacsanay waana ta keentay inaan kulmiye taageero waayo dalka badbaadadiisaan eegaya nabadgelyadiisaan eegaya dhaqaalihiisaan eegaya siyaasadda riijakaan eegaya saasaan iyada ugu raacay laakiin waddani ayaan ahay taa su-aasha haddaan kuu dul istaago qarax waxaan ka wadaa qarax uu horta magaca qarax sharax qarax waxa qaraxay baa la yidhaa hees baa qaraxdaa lagu oranayaa ruwaad baa qaraxdaa lagu oranayaa businesskaasa hebel u qaraxay baa la oranayaa ya waxbaa qaraxaa lagu oranayaa mar waxa lagu oranaya waa qaraxo raashinku waa bilaa-iidaano waa qaraxo wax la cuno male anugu taan ka wadaa waxa weeye siyaasadda xusbiyada mucaaridka qaraxa waad fahan soo maha siyaasadda xusbiyada mucaaridka haddaanu nahay oon anugu ka mid ahay waa qaraxo waxay u baahan tahay siyaasad dalkan taladiisa qaban karta waxay u baahan tahay siyaasad dadka qarcisa waxay u baahan tahay siyaasad dalka u turaysa waxay u baahan tahay siyaasad aan ahayn ku geejiun qaraxan ka wadaa waa kaa siyaasadda ay xambaarsan yihiin xusbiyadeedu mucaaridku ayaa qaraxo waxay u baahan tahay in lagu iidaamo wax danta soomaalilan u ah in lagu iidaamo fikrad fayo oo dalka lagu haagi karayo in lagu iidaamo wax dalka u keeni karayo horumar ammaankiisana laakiin maalinba xusbi baaq soo saaraya xusbi hanjabaya dee waxaasi ma aha wax niyadjab bay ku tay waddan dhan oo aan la ictiraafin oo shaqo la-aantii ay badan tahay oo siyaabo badan ay u wada shaqayn karaan xusbiga mucaaridku ma aha inuu haddii goolaalo uun yidhaahdo tan meesha haysa ka ciide tan meesha haysa jabi ma aha wixii dowladda ku aagsanayna ku raacaan weeye wixii dowladda ay ku qaldan tahayna dee ina si asluubo wanaagsan ya waxay soomaalidu ku mahmaada waxa umbusha u dana baa dhinahana u dana marka anu waxaan leeyahay siyaasaddan adag ee mucaaridkii adduunkana aan la mid ahayn ee ku ciideeda ee ku jiqsida bedeloo danta dalka ku tola xildhibaan waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada somaliland golaha wakiiladuna waa goobta sharci dejinta dalka hadda waxaan ognahay xukuumadda somaliland xilal badan oo muhiima ayaa maqan uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibaddu arrimaha maxaa idinka qorshaysan mise saad u aragtaa in wasaarad muhiimi ay ilaa hadda bilaa wasiir ahaato su-aasha aan jawaabteeda haddaan ku soo ururo wasaaraddu waxay hoos timaadaa madaxweynaha runtiina haddii ay shaqadii soconayso wasaaraddii oo uu joogaba wasiir ku-xigeenkii baa jooga oo agaasimihii baa jooga oo waxaa jira wasiirro kale oo runtii shaqadii la qabanaya shaqadiina aanay qawad ka muuqanna ay noo soconayso anigu halkaa wax weyn oo laga soo saaray ima muuqato waana kalsooni kolley madaxweynuhu ku qabo in shaqadii wasaaraddu ay socoto teeda labaad waddanku markiiyo waddan la ictiraafo oo safaarado badan adduunka ku leh dhowrkaa boqol ee waddan adduunka aad safaarada ku leh mashquul bay noqonaysaa wasaaraddu oo waxay la kobcaysaa wasaaraddu marbay ictiraafka aynu leenahay imanka wasaaraddeenu xidhiidhka dabadaha waddamadeenu aada isugu dhow nahay ictiraaf raadinta howlo noocaasay maaragtay ka kooban halkii ay ka ahaan lahayd inagoo adduunka ku leh boqol safaaradood oo kale oo shaqaalahoodii oo xidhiidhkoodii ganacsi kii diblomaasi dee markaasaa la odhan lahaa degdeg bay ahaan lahayd inuu wasiir jooga iyo laba wasiir wasaaradaha qaar baa markay bataan laba wasiir ku-xigeen loo sameeyaa si wasaaraddeeda arrimaha gudaha qaybta amniga iyo qaybta dowladaha hoose ayuu ahaan lahaayeen waa culayska wasaaradda marba saara taa anigu wax dhiba ma arko waxa weeye markuu doonana madaxweynuhu buuxin karaa.